dhegeystayaal nagula soo dhawaada falanqeyn kooban oo ku dhuuman doono ciyaaraha horyaalada yurub oo usbuucan wajiyi kala galay. Qaarkood sabcan sidaan filaya talyaaniga iyo jarmalka iyo sbain iyo fasax ayay kaleen, laakiin hogaanka CDC ayuu ahaa weli laisma bedelin. Mushkiladu waxay ka tagantaa horyaalka premier leaguea oo inta badan aala xilliyadan kale aada loo dadajijiro la ciyaari jiray. Carlin Kabedi ayaa habeenin kale dhex galay labadii habeen lasoo dhaafay, laakiin natiijooyinkoodii dabcan ma falanqeyn doono. Premier League ayaa inta badan falanqeyn doona. Dabcan maanta waxyaabaha ugu xiisa badan waxaa kamid ah dalka Ingiriiska waxaa aada u gelgelayo variantiga cusub ee Omicron loo yaqaana ee caalamka hadda gelgelayo. Ingiriiska aada ayuu ugu badan yahay, maalintii shalay aheedna 100,000 oo kiis ayaa la calaamadeeyey oo aada u badan. Wax laga hadli karin taba maahan, waa arrin musiiba. Dabcan coronavirus dadka caalamkuna way ka wada qabaan, Soomaalidana way ka warqabtaa. Laakiin waxyaabaha aan dul istaagi doono waxaa kamid ciyaaro la dhici lahaa weekendiga ama sabtiga xadda oo la baajiyey. Sidoo kale dabcan shir jaraa'id oo uu qabtay ayaa jira macalinka Arsenal ninka la yiraahdo tabcan, sidoo kale macalimiinta Liverpool iyo Tottenham ayaa iyaguna shir jiray. Marka waxaa laleeyahay sii socoshada horyaalka Premier League dood ayaa ka jirta oo lamaba, laakiin Manchester United dabcan oo ayantan coronavirus gelgeliya iyada waxaa laleeyahay ciyaartoydeeda xoogaa waa ay soo wada noqdeen kaamil maaha, lamana hubo. Waxaan rabaa inaan kuwii ciyaaraha la baajiyey wax nooga sheeg kulamada la baajiyey. Waxaa kamid a Liverpool iyo Leeds United wiigaa waa la baajiyey. Leeds oo aada u aminaa kulm dhaawac waxaa dhaawacii corona badanaa isu galay, saasaa loo baajiyey. Watford iyo Wolves Norwich waa la baajiyey, labadaas kulanaa la baajiyey, laa kulamada kale way dhacayaan. Manchester United labada beri haddii ay ciyaartooyda kaamil soo noqo waa inay koonkeeda la baajiyo. Waa macquul laba tumay ciyaartooy bisa soo hartay xalay iyo habeenay, saasay waxaan rabaa inaan laba erey ka tiraadid shirarkii jiray ay qabteen Conte iyo Klopp iyo Arteta oo macalinka Arsenal. Ay macalinka jersey xataa ku jira isagana waa cibaado, waa macnaha in la joojiyo rabiya kulamada la baajiyo. Labada kulan soo socoto Christmas inta ka dhiman iyo habeenka Christmas ka bi New Year-ka in la baajiyo ay rabaan kulamadaas, macnaha si ay nasiino iyo xoogaa ciyaartooyda kabasha u helaan. Muddada kale news waxaa u ah ninka cunug ciyaartooyda oo ku dhaco macnaha 10 bari oo karantiin kali jira uu kali jira doo karan ku dhaco, laga 7 bari looga dhigo loo fududiyey, laba geem camal inay siigaan camal looga dhiga newscaas. Hadda sports ku cusub waxaa jiro shir jira idoo aada muhiim ah aniga soo jiitay oo qabtay Arteta oo ahaa dabcan inuu yiri nafta bini'aadamka iyo kubadda cagta waxaa qiimo madan nafta bini'aadamka, marka ciyaartooyda naftooda hala badbaadiyo hala la xushmeeyo horyaalkan hal iska joojiyo. Waa aad iyo aad ugu cabaa, sidoo kale waa jirtaa macalin Klopp iyo macalin gadda Tottenham oo kale oo Conte oo kale, isagana hala kulamada hadda Carling Cup oo kale hadda Chelsea Tottenham isku aaday, Liverpool Arsenal isku aaday, labalaba kulanaa in la ciyaaro marka Carling Cup, marka waxay u codsadeen xataa in halal kulan laga dhigo kulamada lasoo gaabiyo ama la baajiyo xataa ama dib loo dhigo. Laakiin weli xiriir kubad cagta Ingiriiska jawaab ma uusan kasoo bixin. Okay, laakiin hadalka Arteta dabcan hadal la qaadi kara ma yimaado, bointi aad u wanaagsan ka hadlay. Aad iyo aad wax soo jiidasho badan oo aad iyo aad xiiso badan oo ah, waana muhiim, waa bini'aadamka nafta bini'aadamka wax qiimo badan ma jiraan. Waxaan xasuustaa hadalkaas hadal lamid ah 2020 March dhammaadkeedii ama bartamaheedii markuu coronaviruska Yurub aad u kilkilay waxaa soo qaatay Cavarini oo asagana yiri kubadda cagta iyo nafta bini'aadamka muhiimsan waana joojinayna. Marka hadalkii oo kale inuu noqdo oo asagana go'aankiisii la qaatay noqon karaa sida Cavarini loo qaato aan weyna muddo ilaa iyo 3 bilood camal horyaalada ay halkaas ku jireen. Walaa kal fadhiyo badanaa dhacdhaca, laakiin weli wax jawaab maysa kasoo bixin, mana la isku raacin. Laakiin kooxdu oo ku dhaco macnaha corona badan ku dhaco 12-14 ciyaartoy heliweys waxaa la yidhi kulankeeda la baajiyo, laakiin ciyaaraha sii socdaana aa lagu ballamada. Marka fursad ma jirtaa lasdhihi karo horyaalka Premier League waa la joojinaya inta festive of seasonka lagu jiro ilaa iyo January, maadaama coronahu aad u badanaya dalkaas Ingiriiska. Inta garaas la joojiyo badantaa u maleymaa in ciyaaro la joojiyo, ani saasaan qabaa. Ay way aad iyo aad ba umaasantaa, laakiin arki doona wixii kasoo baxa news halkaasi dhammaantiin.